waxaan joognaa taallada daljirka dahsoon ee taallada waa taqaantiin. Waxaan rabaa taalladan maxay ka dhigan tahay, maxay ka turjumee, maxay u taagan tahay, ma iska taagan tahay le dhagax miya, saabuu maris miya, maxay tahay, maxay tahay in micnaha waxa ay u taagan tahay astaanta inay sheegta. Marka taalladan waa la iska imaadaa saaxiibkayga, taallada waa imaadi. Ha, caadi waay saaxiibkaygiio taallada horta waa imaadi, ani adigu isla joognaa dalxiisa u imaani. Anigu laftirkeyga waxbaan u aaminsanahay taalladan inay u taagan tahay. Adna ma iska imaadi, ma isku sawirile miya, mise astaanta ama waxa magaca ay ka turjumaysaad aad og tahay si fiican waa taqaana? Horta niyo haddaa runta sheego anigusaadiq axmed maxamed alla magaciiga waa maasin magacadi kaa fiican waa weliadi sea. Horta haddaa ka hadlaniyo ani ma sheegi kari dadkii igu horreeyey oo iga waaweynahay micnaheedii iyo waxay ku tooran tahay iyo waxay ka kooban tahay sheegi karo. Laakiin aniga ahaan dhalinyaro ah waa yarahay hadda ubax soo baxayo dalka inuu horumarkiisi iyo wixiiska shaqeeya la raba ahay ma fahmino waa jeceshahay ha inaad barta haddii kow qiimaha ay leedahay wax walba ay ku fadhiso inuu waa ujeedaa inuu yahay dhagax iska taagan sida loo sameeyeyno ee cajiib tahay qof samee kara haleen inuu ku jirmo umalaynaayo ilaa hal qof oo fikiray oo hindis ahaan u keenay ma ahe qof samee kara aniga inuu yahay mumalayn kelle xaafadeeda wardhigle waa buu taallada aada isku dhownaa weli burdhiglee qaybta boon dheero xiga a jooga waa usoo lagaha waa laga arka xalug arki marka taallada astaanta ay u taagan tahay haddii isku daydid oo ejisid ma khayaasi kartaa saadiq haddaa isku daydiyo horumar le u taagan tahay aniina wax kalmeer ma ogtay ya war kale maahno adaa mudane bu saxaabta kulli dhammaan bulshada soomaaliyeed mar kale waa salaamintii waa in salaamayna haddii anaa ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa saaxiibkayga taallada waxa aska yaqaano taaqi waxay u taagan tahay wadaniyadda wadaniyadday u taagan tahay owo wadaniyad owo wadaniyadda maxaa waaye wadaniyadda waxaa waaye muwaadiniinta soomaaliya meesha ku kulmaan meeshaas waaye intaa meesha oo soomaalida ku kulminta oo wadaniinta ma dad horaa mise dadka hadda dadka oo soomaalida joogaan dhan way usoo xiisaan inta waa usoo xiisaan aye magaca ay u taagan tahay ma sheegi kartaa nabad nabad o nabaday u taagan tahay ma ku raacsantii inay nabad u taagan tahay keen khaadireena haamaya nabaday u taagan tahay runtaada micnaha sax waaye nabadda waa la wada jecel yahay laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taalladan macnaha saabuu maris miya shub miya dhagax miya maxay tahay horta shub iyo dhagax buu isku jiraan maxaa loo dhisi marka maxaa loo dhisaya inaa laisku sawiro lo oo macnaha oo lagu damaashaa oo laisku sawiro inaa laisku sawiro ay u taagan tahay okay waxaa rabaa takabaanka laftirkiisa haddii la taago takabaanyaal qurax waa laisku ma sawiri karaa misleedahay tan micnay ku jira ma dhihi kartaa macno way ku jirtaa hortora laakiis macnahaas iga maqano haye adiga saaxiibkayga magaca carafaad cumar carafaad awow carafaad caadi matid be carafaa soo dhowe carafadalaadal soo dhow waa dhishtano maasha allah magac beela luu bixiy yoom ilxaji alakbar maa dhalatay maalinka tobanaad mis sagaalaad mistoddobaadaa dhishtano toddobaadaa dhalatay wallaahi khayr badanay ku fadhisaa maalinka toddobaad tama gaambiri xataa ninkii soomo ajirkiisa ma jablo ee aadoo maasantaa carafaado alaabtaan maxay u taagan tahay taallada ha oo meeshaan ku xaqibtay taalladataallada astaan waayo horta haye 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 dhegaystaya faa'idaysta taallada taallada astaan waaye astaantaasoo micnaha layskama dhisin waxbay ku timid maano meel walba kama dhisno marka waxay ku timid astaantaasi horta waxaa jiraan dad soomaaliya dad soomaaliya usoo halgamay ay jiraan oo micnaha la rabo in lasoo xasuusto ma fahmino marka hadda xaawo taa ka camal taallo waaye
naag macnaha waxa weeye maamo oo Soomaaliya wax soo qabatay waay halgamaa ay waay dad badan aad dhintay dad waxa jira dad badan oo macnaha oo ka qayb qaatay oo hadan astaamo loo sameeyna jiro maamino marka tan waxa laga wada in dad badan oo waxa jiraan oo dhageeriyoodeen hadan meel aan lagu tabin marka in lagu saxsuuto taaladan ayada aan loo dhisi ay dad macnaha dad magacaan laheen oo hadan dad badan aad dhintay dagaalada Soomaaliya oo ogtahay dadka hadan ma ku jiraan oo dhinteen dad hadda qof may waxa way kubi hore leemiya waxa way hore waa qaar rais waa rais wixii hore oo dhinteen aan lagu saxsuustaa ha wixii hore oo dhintay oo halgamaayaash ahaayeen oo hadan macnaha mid loo kala qaadi karin aan lagu saxsuuna waa maasantahay su'aasha jawaabteedu oo sax ah horta waa sheegi doonaa ninkii haleelina magaciisa waa Xuseena insha Allah bin Ilaahi Kariim laakiin wili waxaan rabaa fikirka saaxiibkayga fikirka duban yaa qabo ada qabtid miya shaati bulkeed tahay magaciiga Cabdalla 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 xaafadaad xaafadii Sinaay Sinaay oo digli ama sayta Cabdalla marka meeshan oo shamiin dadan la mari maxaa oo saan u dheer maxaa u taqaan horta dii laga soo tuur ka war meesha kor meeshan waa waa dhimanaada maxay u dhisantahay meeshan waxay u dhisantahay caalankan wuxuu tirtaa shanta Soomaali treatment shanta Soomaaliya waa shanta Soomaali mi tiri kartaa ya dib male laak shanta qaar ya shanta qaaradood weeye America iyo Asia aan shanta Soomaali ee wallahi Soomaali bi laak bi anuu san ma qani anuu waxa ay gudoomiyaa ururka honu ka baniga qurxinta ee baasaalka Africa Beach baay ma fahanteen gudoomiyaa dib maxaa u taqaanaysaa iyo talada dalirka tah Soomaa waqan maxamiya maya suuq astaan maxay u sameysan tahay astaanka ay u sameysan tahay kalbaana dawladda hore ba dawladda hore sameysay aad iyo aad baan jaadiga sida kula tahay ya sida ay kula tahay dalgirta dahsoon waxa umale mashquulinta aan dhalinta yar ee barbaarta ah in lagu mashquuliyo halay mashquul ya ya halay mashquul jawiga macna macna jawi nabadeed inay gaar jawi nabadeed ha alaw talaga inkasta ma la talaga la mismaaro aniga anu waan imaada hal mar baan imaada laba jeer baan imaada saa uma imaado sawirna kama galo anuu ka baniga qurxinta ee baasaalka African Beach baa ahay macna gudoomiyaha ururka honug hadartaa maqla magacayga gudoomiyaha ururka honug magaca gudoomiyaha ururka honug magac milin aniga host raswaas ugu arhaas ma spirit room baa la dhaa waa maxay taay asxaabey su'aashina intaasan ku gabagabeynina cid alla ii cidi taqaano taalada astaanta u taagan tahay in la sheegi in kale waxaan ka rabnaa jawaabteeda annaga nagala rabaa waa soo sheegi doonaa laakiinse waxaa la soo sheegaa yowmi diinka soo dhawaada waa la sheegaa waqti dhowaa la sheegaa intaasna waxaan ku xirinaa beejka aan uga hadlayni taalada maxay u taagan tahay saabuun maa laga suubi dhagax may ka suubsan tahay maxaa laga rabaa nabad maa loo talagalay ma sawir maa loo talagalay dadbo caano waa og dhib male dadbo fikiree ka dhiibteen fikirkaas jawaabtii saxda eena annaka waa sheegi doonaa baada adduunyada qeybaheeda kale soomaalida ku noolne waxaan ka rabnaa ayagana jawaabi inay noo soo diraan insha allah bin ilaahi kariim